أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتاي مع السند كسر وهذا ورك قلبني معلن سيدي ميديا فضلاً هدنقو عصبتاي سبسكرايب ساركم ميلك فرودا ورك يقدم بي وقلبني مدلاد أخذ بحساسي أي نصص عدو فضلاً نلتشوك xog xasaasi ah madaxweynaha waqtigii sadamaaday ee kursiga isku dhajinaya oo waji gabax kala soo kulmay safarkii uu ku tagay jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Kongo ayaa Muqdisho ku soo laabtay saacad ka hor isla markaasina halkaasii asigoo niyad jabsan ku soo laabtay dalka Soomaaliya ujeedka safarka madaxweynaha waqtigii sadamaaday ee Farmaajo ayaa ahaa inuu ka codsado madaxweynaha dalkaasi oo hadda ah gudoomiyaha midowga Afrika inuu kala shaqeeyo sidii loo baajin lahaa warbixin ay soo wadaan golaha amniga iyo nabadda midowga Afrika oo lagu diidan yahay muddo kororsiga sharci darrada ah ee uu sameeyay Farmaajo hasa ahaatee Twitter isdaba yaacsan ayuu madaxweynaha waqtigii sadamaaday soo geliyay bartiisa Twitterka ah asigoo si weyn u kala hadlay hasa ahaatee waxa uu yiri saamilayda siyaasadda hana la heshiisiyo arrinta muddo kororsiga hadlay ongolaado laakiin waa lagu gacan seeray waji gabax ayuu kala soo kulmay saacad kadib markii uu madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Kongo ahna gudoomiyaha midowga Afrika ka codsaday inuu dhexdhexaadiyo saamilayda siyaasadda ayaa madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo wuxuu soo saaray qoraal durbar rajo tiraya wadahadalladaasi qoraalladii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo madaxtooyada dalkaasi ayaa labaduba lagu sheegay in Farmaajo doonayo in madaxweynaha dalkaasi Kongo uu saamilayda Soomaalida u qabto wadahadalo lagu gaaro heshiis doorasho oo aan la shaacin wuxuu yahay hase yeeshee saacad kadib ayuu Farmaajo soo saaray qoraal uu ku sheegay inuu doonayo inuu galo wadahadalo ku saabsan qabashada doorasho qof iyo cod ahi waxaa soo dhaweynayaa in midowga Afrika uu kaalin hoggaamineed ka qaato fududeynta hannaan doorasho oo muwaadin kasta uu doorasho xor iyo dhexdhexaad ah ku doorto wakiiladooda dhammaan saamilayda siyaasadda ayaa ka qayb qaadan doona wadahadallada mustaqbalka dimuqraadiyaddeena ayuu yiri Farmaajo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ahi qoraalka madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo ayaa waxaa ka muuqata inuu weli uu ku dhegan yahay qorshaha qof iyo cod ahi oo hore laysugu raacay inaysan suuragal ahayn in xilligani Soomaaliya ay ka dhacdo doorashadaasi maamul goboleedada qaar iyo mucaaradka ayaa hore u sheegay in adkaysiga qabashada doorasho qof iyo cod ahi ay tahay xeelad uu Farmaajo waqtiga ku luminayo sababtoo ah 4 sano oo uu madaxweyne ahaa xitaa hal maalin kama shaqeyn arrintaasi qabashada doorasho qof iyo cod ahi ayaa sidoo kale ahayd qiilkii uu Maxamed Mursal u adeegsaday 2 sano ee sharci darrada ahayd ee uu ku kordhiyay muddaxileedkii Farmaajo iyo kan xildhibaanada golaha shacabka si kastaba ha ahaatee Farmaajo oo niyad jabsan ayaa Muqdisho ku soo laabtay dhinaca kale garoonka diyaaradaha magaalada Baladweyne oo maanta xirmay kadib markii roob xooggan oo halkaasi ka da'ay isla markaasina dhammaan garoonka uu xirmay waxaa maanta gabi ahaanba xiran oo aan shaqayn garoonka diyaaradaha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii saacadihii la soo dhaafay uu roob xooggan ka da'ay magaalada Baladweyne mas-uuliyiin ka tirsan maamulka garoonka diyaaradaha Baladweyne ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in rakaabkii maanta soo aadi lahaa Muqdisho iyo kuwii imaanayay Baladweyne ay maanta hakadeen dad ku sugan magaalada Baladweyne ayaa waxa ay sheegeen in roobka uu aad u xoogana uu biyo fara badan dhigay dhabbaha ay diyaaradaha ku degaan iyo inta badan xaafadaha magaalada Baladweyne iyo deegaanada ku dhadhow sanad kasta markii uu roob ka da'o deegaanada gobolka Hiiraan ayaa waxaa xirma garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Baladweyne waxaana saameyn uu ku yeeshay dadka doonaya inay tagaan Baladweyne ama ka soo baxaan kuwaas oo dib ugu dhaca inta uu garoonka qalalayo sidoo kale waxaa jira garoomo ku yaala gobolka Hiiraan oo markii uu roobka da'o shaqadooda istaagto kadib markii uu saameyn ku yeesho roobka ayada oo madaxda Hirshabeelle aysan ku guuleysan inay wax ka qabtaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah General Koronto oo si kul u hadlay weerarkii lagu qaaday saaxiibkiis taliyihii hore ee NIS isla markaasina u hanjabay ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya General Maxamuud Macalin Koronto oo ka tirsan saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay rasaastii lagu furay gaadiidkii uu la socday taliyihii hore ee hay'adda nabadsugidda NIS ee sirdoonka qaranka General Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare General Maxamuud Macalin Koronto abaanduulihii hore ee qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in uu ka ag dhawaa isgoyska mirina
banaayada ee degmada Cabdi Casiis markii lagu rasaaseeyay generator yare wax si kiris ay ku dhacay ma aha run ahaantii aniga waan maqlayay xabadaha oo meesha gurigeyga ayaa ka agdhawaa kulli waxa uu aragnaa daandaansi bariyahan socday ayuu yiri General Koronto generaalka oo ka barbar hadlay shir jaraa'id oo generator yare ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay inaysan wax wanaagsan ahayn in mas'uuliyiinta lagu arbusho wadooyinka ciidan hadii amar la siiyo waxa la rabaa waajibka inay toos u aadaan ma ahan inay dadka wadada maraya ama mas'uuliyiinta ahi ku xaqxaqtaan ayuu yiri General Koronto oo xilal kala duwan ka soo qabtay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Generaalka ayaa yiri hadii arintani loo bareeray waa sidii loogu bareeray hadii aan loo bareerin kulli iyo kulli saraakiishii ku soo baxay arintan ayaa ka mid ah kulli jawaabteeda iyo waqtigeeda ayaa ka bixin doona si adagna waa uga bixin doona hadii al idmo ayuu yiri taas oo ah hanjabaad loo diray filla Soomaaliya isla markaasina qalqal ku abuurtay ciidamada iminka ay farmaajo iyo Fahad Yasin soo adeegsadaan General Koronto oo saaxiibo dhow ay ahaan jireen madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku kala irdhoobay arrimaha siyaasadda ee dalka Koronto oo Cornell ahaa ayaa darajada sareeyo guuto waxaa loo dalacsiiyay 20kii bishii October ee sanadkii 2017 waana maalmo kadib qaraxii dadka badani ay ku dhinteen 14kii bishaasi ka dhacay isgoyska soobe ee magaalada Muqdisho wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundube Jimcaale ayaa dhinacyada mucaaradka ku eedeeyay inay habbeeleed u kala furfurayaan ciidamada qaranka oo dib u dhiskooda sida uu sheegay dhibaato badan laga soo maray dhinaca kale galmudug oo Puntland ku eedeeyay inay xog uga haysato dhul ballaaran wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka galmudug Axmed Shire Falagle ayaa ka falceliyay heshiis cusub oo ay maamulada galmudug ee Puntland ku kala saxiixdeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug Falagle ayaa shaaca ka qaaday in heshiiskaasi uu yahay mid military isla markaasina ay si wadajir ah u saxiixeen wasiirada amniga ee labadaasi maamul oo daris ahay sidoo kale wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa duray heshiiskani wuxuuna sheegay in Puntland ay dhul ballaaran xoog ugu haysato galmudug sida uu hadalka u dhigay wasiirka ma carabaabin halka uu ku yaalo dhulkaasi oo shaaciyay in uu galmudug uga maqan dhinaca Puntland iskaashi military ayay Gaalkacyo ku kala saxiixdeen dowladda galmudug iyo Puntland gaar ahaan wasiirada sida Fakhi iyo Galan ayuu yiri wasiir Falagle sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray deegaano galmudug ahi oo ballaaran waxaa xoog ku haysta Puntland hadalkani oo si weyn loogu faafiyay baraha bulshada internetka ayaa waxaa ka dhashay falcelin aad u xoogan iyo hadalheyn badan balse ma jirta ilaa iyo hadda wax jawaab ah oo ay Puntland ka soo bixisay hadalkaasi dhinaca kale shir looga hadlay amniga oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug shir looga hadlay amniga caasimadda galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa u furmay saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo maamulka Dhuusamareeb kulanka waa ay goobjoog ka yihiin taliyaasha qaybaha kala duwan ee ciidamada federaalka ayaa diirada lagu saaray xaaladaha amni ee Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga oo dhowr jir ay weeraro ka geysteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab maamulka degmada Dhuusamareeb iyo saraakiisha ayaa iska xog wareystay tallaabooyinka amni ee ciidamada qaadeen iyo howlgallada muhiimka ahi ee looga fadhiyo in ciidamadu ay sameeyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan saraakiisha kulanka ka qayb galay ayaa waxa ay ballan qaadeen inay dardar gelin doonaan howlgallada ka dhanka ahi Al-Shabaab si looga saaro deegaanada gobolka Mudug iyo Galgaduud ay kaga sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab kulanka looga hadlayay amniga ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidamada dowladda maalmihii la soo dhaafay ay deegaano kula wareegeen ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dagaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.